السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دا وديا شقيما بدن عيد مبارك سيدو كلا تكلنت وناسن كنا سو دواده برنامج كاين كل وداغنا شيكوين كيسه بدن بولوود كي كونفرين دي مخا كعصب فضلا دا ودا دياتي صاحبنا هو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحبده جوجتنا و خيره مقال كان شير غريا waxaan ku bilaabanay akhbaar cusub oo soo baxday ku aadan social media waxa la wareejinay ninkii odaga superstar ka caanka Mutum Chakraborty oo isbitaalka jeefa sawirka u jeedin sidoo kale tan xaaladda ay ku xuntahay kadibna warbaahinta Hindi waxay soo daabaceen Chakra qatar ayuu ku jiraa ugu dambeyntii xaaladiisa waxa ka hadlay wiilkiisa lagu magacaabay Mutum Chakraborty ama Akshay Chakraborty wuxuuna sheegay aabiisana uu fiican yahay oo dabcan dhankaasi Bangalore uu ku sugan yahay sidoo kale tan dabcan daawadeash qabadan uu ku jiro isbitaal lagu dabiibay mutan waxa asagu darsantay jirooyin kala duwan dhawaanahan waxa laga hayay kelida oo qalin ayuu maraya sidoo kale tan waxa la sheegay dabcan asagoo Bangalore joogo in dabcan xumad daran ay qabtay calooshan laga qabtay odagana dabcan oo wareeray kadibna lagu qasbanay isbitaalka dhiga kadib markii uu miir daboolmay laakiin haatan waxa la mutan xaaladiisu way soo wanaagsanaysa sidoo kale uu fiican yahay in caashaqada markii la fiiriyay Mutum Chakraborty filmkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Kashmir Files oo soo baxay horantii bishii dabcan Maars kaasoo noqday all time blockbuster suuna dabcan loo daawaday saadartay markii Mutum Chakraborty xaaladiisu way fiican tahay hadii aad social media ku aragto odaga sawirka laga wareejinayo tacbaan uu yahay oo dabcan isbitaalka ku jirana fadlan commentiga noreeb oo saacadii ugu dambeeyay Chakra ayaa dabcan ciwaanada haystay kadib markii la sheegay duq inuu ku deerabo qatar uu ku jiro laakiin haatan wiilkiisa wuxuu sheegay inuu soo kabanayo xaaladii halista badan uu ku jirana dabcan uu ka fiican yahay laakiin wiil isbitaalka ku yaal dhankaasi Bangalore ayuu ku jiraa Mutum Chakraborty sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah Sultan Mesh Babu Isbaak Sultanka uu soo laabtay waxaan ognahay in ka markuu soo laabtana xarakaad dhameystiran lagu imaada wuxuuna soo bandhigay gooskooska dhameystiran filimkiisa weyn sarkaari vari batta oo la daawan doon 12ka bisha May ama 10 maalmood kadib Sultanka filimka asiga hoggaamiyay kee sidoo kale wuxuu ka yahay producer waxa ku weelisa gabadha lagu magacaa Karti Suresh halka dabcan Barrow Sramna uu director ka yahay musicadan waxa tumay Thaman waxa aad iyo aad looga gooskooska laga soo bandhigay filimkan socona 2 daqiiqo sodan leh balaqsi inta badan waxa lagu soo koobay awooda mesh babu filmkan uu ku leeyahay xarakaadka uu sameynayo dansigiisa dialogiisa iyo kaftankiisa sidoo kale tan dabcan saaxiibada qamaabada sarkaari vari batta farintiisu guud waxa uu egtahay mesh ana laga maray dhanka lacagta sababtoo ah dialog la adeegsanayo xitaa wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan jaceylkay waa kaaga tagi kara ama waxaadi kartaa saaxiibtinimada dabcan waa kaaga tagi kara laakiin wuxuu leeyahay lacagteeda laga ma yaabo ka dhawaaj inaan xadid saadirtay marka mesh babu dhanka lacagta laga ma maro sidoo kale tan filmkan bgm kiisa ma ze background ee gadaalka yaris inaba caadi ma ahan in caakala tan mesh babu dhalinyaro si noqdo daad uu jiro 46 sano ah ee isku ma ay ka dabcan muqaalka filimkan uu ku matalay xoga caatan uu iska soo dhigay odagana dabcan waxa ka muuqata qurux dheeraad ah ama wala soo shootay si dabiiciga uu ka mid ah atoriyasha loo yaqaan baby face saaxiibada qiimada goos goos kasto la soo bandhigay wuxuu leeyahay dabcan amaan iyo soo kala dabcan xumaan laga faafinayo filimkan inta badan negative malahan goos gooskiisa laakiin halka weakness daciiftinimada uu leeyahay waxa taa ladar awood badan kuma jiro oo waxa ficnaad filimkan lagu soo dara ladar awood badan kaasoo dabcan xiisaha filimkan sare u qaadan lahay si kastaba aad waxa la hada fakta kuwaad goos gooska laga soo bandhigay sarkaari vari batta ama svb qof kastaa ka helay waxa la sugaa xitaa haddu alla idmo 12ka bisha May iyo tiyaatarada markuu qabsan doono waana hubaal si record uu ku bilaaban doono maadaama ninkan dhawaanaha saaxada uu ka maqnay oo uu hadda soo laabtay ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka maanta waa isniin maxaa ka cusub update in ka siina filimada masraxa saaran gaar ahaan KGF chapter 2 runway 84 iyo hero bunty 2 waxaan ku bilaabanaa hero bunty 2 waa burburay oo 75 ilaa 800kiiba soo dhacay uu sameeyay ayadoo dabcan maanta galinka dambe u bilaabanaysa hindi ciida laakiin ciida weyn waxay u jirtaa brito ayay fasax weyn jiraa saaxiibada qiimo badan saadirtay marka filimka lagu magacaabo hero bunty 2 taaga sharaf oo gaamiyay si naxdin ku dhahan u burburay subaxdii ruux uu ku furmay 600kiiba galbiye wuxuu tagay dabcan 900kiiba fiidkii habeenkiin wuxuu u dhaxayaa 7 ilaa 800kiiba qiyaasta xillaar waxay muujinaya filimkan hal karoor ibar iyo ka hoos inuu keenay kara saadirtay marka muddo 4 maalmood ee hero bunty 2 ganacsigiisu wuxuu gaari doonaa 16 karoor ibar taasoo ay ka dhigantay filimkan waa ku daayay disaster weyn noqona waxaan u rajaynaa soo kabasho degdeg ah wiilka lagu magacaabo taagar sharaf ina akala superstar Ajay Devgan filimkiisa runway 84 asigana wuu iscelin maanta isniina laakiin iscelintii laga rabo ma aha sababta wuxuu sameeyay 30 ilaa 350kiiba soo dhacay waxaa laga rabo filimkan drop inuu san sameeyo ayadoo la ogeeyay jimcadii si lidatay inuu ku furmo oo 3 karoor keenay saadartay marka filimka lagu magacaa runway 84 subaxdii wuxuu ku furmay 800kiiba dhuhuradii galbi wuxuu tagay 15 kiiba fiidkii habeenkii wuxuu u dhaxay 20 ilaa 25 kiiba sanbaliska guudan ka hadleyna qiyaasta xilli hore filimkan waxay muujinaysaa saaxiibada qiimo badan 2 karoor ilaa 2 karoor ibar inuu keeni doono mana ku filno waxa u fiicnaa 3 karoor ka badan inuu keeno maanta isniin hadda waxa muuqata filimkan muddo 4 maalmood ganacsigiisa inuu gaari doono saaxiibada qiimo badan ilaa iyo dabcan 15 karoor
ama lix iyo toban karood inta u dhaxayso. Laakiin KGF chapter 2 waa si adag isku celiyo filmkan ka faa'iideysanaya xaalada ay ku jiraan labada filim ee Bollywoodka tacbaanka noqdeen. Saa darteed berit oo fasaxa weyn oo dabcan jira talaada ah maalinta ciida rasmiga Hindiya waa hubanta KGF chapter 2 inuu dabcan xisaabta laba godlaha ka tilaabi doono. Xisaabta laba godlaha markaanana dabcan waxaan ka wadnaa toban markuu gaaro toban karoori wixii ka badan. Saa darteed marka saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magaca KGF chapter 2 wuxuu ku furmay subaxdii hore 12 ilaa 13 boqolkiiba intuu dhexeyso. Galbihii wuxuu gaaray 20 boqolkiiba, fiidkiin wuxuu gaaray 20 ilaa 30 boqolkiiba. Waxay ka dhigantay qiyaasta xilli hore filimkan 3 karoori bar ilaa 4 karoor intuu dhexeyso ayuu keeni doonaa maanta Isniin. Sidoo kaletana filimkan saaxiibada qiimaha badan lama celin karo. Waxaa muuqato markuu dhammeysto todobaadkii saddexaad filimkan 375 karoon ka tilaabi doono ilaa 380 karoon inuu gaari doono. Marka aragtidiina ka dhiibta in halkaas lakala marayo oo hiro bantiitu toos u burburay, dhinaca kaletan raawitid for uu isceliyay laakiin isceliskii la rabo ma ahan, halka KGF chapter 2 uu weli dabcan hoggaan ku haya dhankaasi waqooyiga Hindiya marka la joogo. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan la wadaagno, ciidulfidriga la joogaa todobaadka ciidulfidriga waa todobaadka weyn fanka Hindiya, laakiin ogaada 2009 ilaa iminka ayaa noqotay maalin lagu xisaabtamo oo filimada ganacsi waalii sameeya, waxaana ka dhiga Salmaan Khan iyo saameyntiisa. Balse historical ahaan waxaan kasoo bilaabanaa 1990 ilaa iminka filimada dabcan la daawaday todobaadka ciidulfidriga ee Bollywoodka iyo sidoo kale dabcan natiijooyinka ay la kulmeen ayaan eegina. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firino 1990 todobaadka ciidulfidriga, waxaa soo baxeen laba filim oo kale ahaayeen Garahoto ee Sahe oo Anil Kapoor iyo Manaksha Sesdari hogaamiyaalka ahayeen, iyo filimka lagu magacaabo Hatim Tai oo Jidandar ama dabcan ninka Soomaalida yaqaanay Faris hogaamiyaha. Waxaa guuleysta Anil Kapoor filimkiisa 2 karoor soo xareeyay, kaasoo noqday samihiid, halka Faris filimkiisana uu soo xareeyay 1.3 karoor wuxuu noqday filim flop ah. 1991 todobaadka ciidulfidriga waxaa soo baxay filimkii weyna Ajuba oo Amitabh Bachchan Rishi Kapoor hogaamiyaalka ahayeen, 2.3 karoor keena wuxuu noqday flop. Sidoo kaletana waxaa lala saaray filimkii Shikari oo Muthu Chakraborty waday, asagana wuxuu soo xareeyay 1.7 karoor wuxuu noqday flop. 1992 markii aan firino todobaadkii ciidulfidriga waxaa soo baxay filimkii weynaa blockbusterka taariikhiga noqday Beta oo Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit isla wadeen, 10 karoor filimkan soo xareeyay, halka dabcan isku dhaceen filimkii Firodi oo Shatrunka Hansino Soomaali yaqaana Canjeex hogaamiyihii ka ahay, asagana wuxuu soo xareeyay 2 karoor iyo bar wuxuu noqday flop. 1993 todobaadkii ciidulfidriga waxaa soo baxeen laba filim noocaan ah, Anari oo dabcan Karisma Kapoor iyo aktarka Vantikesh oo dhankaasi dabcan Koonfur Hindi laga dambeeyo isla wadeen, filimkan wuxuu soo xareeyay 3 karoor oo wuxuu noqday hiid ayuu noqday, halka dabcan filimkii wanaa Kashatriya ee lasugu keenay Sunny Dol, Sunday Dude iyo aabayaashooda Daraamandara Sunuduud, xitaa Vanutkano Soomaali yaqaanay Mastaana ku jiray, filimkan asigana wuxuu soo xareeyay 3.3 karoor, asiga lacag badnaay, laakiin falob wuxuu u noqday lacaga qaali ah ayay qoryaha jardaha qeybiyan ku iibsadeen. 1994 todobaadkii ciidulfidriga waxaa soo baxay filimkii wanaa Insaaniyad, inkastoo uu soo daayay mashruucan laakiin Amitabh Bachchan Sunny Dol JK Banda hogaamiyaalka ahayn wuxuu soo xareeyay 5.75 karoor wuxuu noqday flop. Waxay isku dhaceen filimkii Imtixaan oo isla Sunny Dol ku jira, laakiin Sunny Dol filimkan wuxuu ku laamu qaal marti la fidiyey. Saif Cali Khan Ravena Tundana hogaamiyaalka ahayn wuxuu sidoo kale noqday filimkan flop, asigoo soo xareeyay 3.8 karoor. 1995 todobaadkii ciidulfidriga waxaa soo baxeen 3 filim noocaan ah, Andolan oo Govind iyo Sandeed wadeena guuleysta wuxuu noqday average, wuxuu soo xareeyay 6 karoor, wuxuu ka guuleystay filimkii Suraksha oo Sunil Shetty Saif Cali Khan Aditya Banjoli wadeen, kaasoo soo xareeyay 3.82 karoor wuxuu noqday below average film guuldareysta laakiin xoogaa falobka ka roon. Kan saddexaadna wuxuu ahaa Bandef oo Akshay Kumar sameeyay, asagana falob noqday oo soo xareeyay 1.73 karoor. 1996 markii aan firno todobaadkii ciidulfidriga waxaa isku dhaceen 2 filim, laakiin filimadan saameyn ma aysan lahayn. Waxay kala ahayeen Baabi Gudaai oo Karisma Kapoor hogaamiyihii, kaasoo burburo soo xareeyay 4.5 lag, iyo filimka lagu magacaabo Awraat Awraat oo Reeqa iyo ka shooshan hogaamiyaalkan wuxuu ahaa filim hore soo daahay, asagana 19 lagu keeno. Waa filim burburo disaster, waa ciddii ugu lidatay ee Hindi soo martay markii dib lagu laabto dabcan 30 sano ugu dambeysay iyo ka badan. 1997 markii aan filin waxaa soo baxeen 2 filim noocaan ah, Weliba Jadwa oo Salmaan Khan laba door ku matala wuxuu noqday hiid. Salmaan Khan waxaa ku weliyeen Karisma Kapoor Ramba, filimkan wuxuu soo xareeyay 13 karoor iyo ka badan, halka dabcan isku dhaceen filimkii Hirgal Yashwanti oo Nana Bhatekar wada, asigana wuxuu noqday sami hiid oo noqday filim guuleystay, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 10 karoor iyo bar. 1998 markii aan firino todobaadkii ciidulfidriga ahay waxaa soo baxeen 2 filim noocaan ah, labadan filim flop ma aysan u qalmin laakiin ganacsi ahaan ayaga istaakeeyeen. Vinashak oo Sunil Shetty wada Ravena Tundan kula jirtay oo soo xareeyay 6.31 karoor flop noqday, iyo Banaraasi Babu asagana Govinda hogaamiyihii ka ahay oo soo xareeyay 5.57 karoor asna flop noqday.
ودم بنتي كن سجال بقى سجال شيء سجال كي تدبعت كي عيد الفطر أو حصبة حال فيلم ولقو مجا حاجة هام تم لجلو جيم شرق إلى فيلم كان هو جاميك أو حسوا حري اللحلق أو كلية أسيجن هو ببري صحيح بدك ما بدك أنت هسنو جوكتو تدبعت كي عيد الفطر يعني كشر كان أنت هو دحيس كن سجال بقى إلا دم كن سجال بقى سجال شيء سجال كي تبان كاسنو إيه فيلم هذا وعن سنة تدبعت كي عيد الفطر يلا ده وذي هدو قال لنا برنامج كي قال لنا وداك دنا يعني سوق هذا دنا لبده كون إلا قدم عن لبده كون سجال تبان كاسنو إيه تدبعت كست أفلام عيد الفطر يلا ده وذي معلومات كست كجب بانتين هدي أتي صاحب نوع عصب دانال كان زكي ميدي سبسكرايب نوصل مرة بعد حال لنا عيد مبارك وكم سنتين دا وشدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.